بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ولا ليال كسر دوادة تخترك جنعسك. أنا جم مقعد وحلا يراه مهد آدم بوتان، وحن أهي تدهيها أما معمولها برنامج كان. برنامج كان وبرنامج لقولت لنا يلقوا هرمرنا يسلم ركاسنا جنعسك أما جنعستها قيبه ذكر الدون. qaybtan waxa weeye waa casharro casharradaasoo loogu talagalay in lagu horumariyo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexdhexe. casharradan waxa ay ku saabsan yihiin si guud ahaaneed suuq geynta, si gaar ahaaneed ama si hoose. halkan waxaan ku baran doonaa, hadduu alla yidhaahdo, afarta qoybood oo ay ka kooban tahay suuq geyntu, taasoo afka qalaad lagu yidhaahdo marketing mix. ugu dambeyntii barnaamijkan markii uu dhammaado oo casharadan kasoo qaybgalayaasha ay dhammaystaan, waxa aanu kusoo gunaanadi doonaa oo lagu baran doonaa kalfadhigan ama modelkan ama casharadan xisaabaad aanu ugu talagalnay inay isticmaalaan ganacsatadu marka ay fadhiisinayaan baahidooda ku wajahan afarta qaybood ee suuq goynta ama baahidooda ku wajahan isticmaalka marketing mixka. sida aan ogaan doono, marketing mixka waxa la yidhaahdo ama afka soomaaliga lagu yidhaahdo afarta qaybood ee suuq geynta waa tuulkaasoo ganacsatadu ay u isticmaasho inay badeecadooda ku suuq geeyaan islamarkaana ku faa'iidaan. haddaba xisaabta ama mathematical orientationka aan ka hadlayo ama xisaabta aan ka hadlayo ee quseysa marketing mixka waa mid ka saacidi doonta ganacsatadu inay xisaabiyaan sida ugu wanaagsan ay u suuq geyn karaan badeecadooda iyagoo faa'iido fiican ka helaya. waxaan rajaynayaa hadduu alla yidhaahdo in aad uga faa'iidi doontaan casharkan. fadlan waxaan idinka codsanayaa qof walbo idinka mid ah inuu raaco towjiiha ama isha sida loo hagayo, isagoo ka bilaabaya casharka inuu akhriyo ogeysiinta. ogeysiinta waxaa ku qoran markaad gudaha gasho sida inta qaybood ee uu ka kooban yahay casharku, waxa weye meesha laga bilaabayo iyo meesha ku dhammaanayo, tallaabo walba waxa aad samaynayso. wixii intaa dheer waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka 78-2065. dabcan furihii todobada ka hormari. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waalbarakaatuhu. waxaan leeyahay walaal kusoo dhowow, maasha allah, welcome, thank you.